بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو عن او وناكسان داواد يالميل كاستود نغا داوان ايسان كسو دواد واركي سومالي چنل ويدين كاي من دونا حرون تا سومالي چنل كولي يهي مغالا ده هرگيسا واركنا وحايدين لو سعودسين دونا آنيقو حسن مال لدرا قدب بدا واركا وقود دور كرون لنا وحا كميدا محكمة دا عيدا مدا قلب كسيدا اي دولة دا فدرال كا سوماليا ايا دل توغا شاكو حكون تاي dad lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilkii Allaha uu naxariistay wariyaha Hindiya Haaji Maxamed Khayre dagaal culus ayaa kooxa ka tirsan Al Shabaab iyo ciidamada Puntland ku dhaxmaray deegaanka Garacad ee gobolka Mudug magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah looga furay xafiiska qunsuliyadda waddanka Djibouti uu ku yeelan doono Soomaaliland baarlamaanka Jubbaland waxa uu ansixiyay codsi kaga yimiday madaxweynaha kaasoo ahaa in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka ku meelgaarka ah ee Jubbaland intaasii waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon leh qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ba waxaad ku daawan doontaan warkeenani balse qadar adeega bulshada ah